waxaanu wanaagsan dhegaystayaal meel kastoo aad naga dhegaysanaysaan, waxaadna ku soo dhowaataan barnaamijka 7-aad ee idiin soo gudbisay Talodoon, oo ah masrax looga hadlo arrimaha dhallinyarada iyadoo la adeegsanayo idaacadda iyo baraha bulshada. barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah maxamed tawakal, wuxuuna idinkaga imanayaa maanta magaalada nairobi. toddobaad kasta waxaanu idiin soo gudbinaynaa barnaamij cusub oo xiise leh oo aanu uga hadalno arrimaha quseeya dhallinyarada ku nool kenya. haddii aan idin xusuusiyo barnaamijkii toddobaadkii hore, waxaanu ku lafa gurnay saamaynta argagixisanimada. hibe axmed oo marti noo ahayd waxay sheegtay in saamaynta argagixisanimadu ay noqon karto mid muddo dheer jirta oo keliya aysan waxba ka tarayn daweynta dhaawacyada jirahaaneyd. waxaana muhiima daryeelka caafimaadka maskaxda iyo in la raadsado daweyn iyo la talin xirfad ay ku dheehan tahay si looga soo kabto xanuunka maskaxda gaaray. waxaad barnaamijkaasi kuwii ka horreeyeyba aad ka dhagaysan kartaa bogga youtube-ka ee Talodoon ama websaytkeenna www.talodoon.com. toddobaadkan waxaanu dhegaystayaal idiin soo gudbinaynaa barnaamij kale oo xiise leh oo aan jeclahay inaad ka bogan doontaan, oo ku saabsan islahaysiinta amniga ee bulshada. amnigu waa mas-uuliyad uu qof kasta leeyahay, bulshaduna waa inay qaybteeda ka qaadataa si loo ilaaliyo amniga. barnaamijka waxaa marti noogu ah oo nagala qaybgalaya cumar axmed oo ah iskuduwaha guddiga ganacsatada xaafadda islii, ahna guddiga amniga ee xaafadda. wuxuu ka hadli doonaa waxa bulshadu samayn karto si ay amniga u horumariyaan. waa mas-uuliyad looga baahan yahay qofka bini-aadamku inuu si toosnaani ah uu u fikiro, una u istaago, una noloshiisa halka ka abaaro. laakiin haddii aan dhahno suga ama waxaan sugaynaa dowladda iskale, haddii hay-adihi imaan waayaan maxaa dhici, haddii dowladdii ayna maqlin maxaa dhici? waxaa dhacaya wixii sidii xumaa ee loogu talagalay ay u dhacayaan. saameyntana wuxuu ku saameynayaa shacabkii iyo dowladdii iyo wixii meesha ku nool oo dhanna, wixii xumaa ayaa saameynaya. qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaan ku soo qaadanaynaa ruwaayad ku saabsan wiil dhallinyaraha oo fiiro gaara u leh deriskiisa cusub, isagoo isku dayaya in uu wax ka ogaado cidda ay yihiin, balse walaashiis ayaanan dareenkaas qabin. dhegaystayaal, ha hilmaamin inaad ku soo biirtaan bogoggeenna facebook, twitter ama instagram si aad barnaamijyo xiiso badan iyo macluumaad kaleba aad u heshaan. isla halkaas ayaadna fikirkiina kaga dhiiban kartaan. waxaan iminka ku wareejinayaa wariyaheenna mawliid suuriya iyo martida istuudiyaha, waxaana su-aasha ugu horeysa oo weydii ay ahayd in uu dhagaystayaasha isu sheego. cumar axmed waxaan ahay iskuduwaha guud ee guddiga ganacsatada xaafadda islii, ahna guddiga ammaanka ee xaafadda. su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, yay mas-uuliyad ka saaran tahay inuu ka shaqeeyo ama uu xaqiijiyo nabadda ee bulshada dhexdeeda? bulshadeena badanaa innaga khaasatan soomaali ahaan dhinacyaha waa linooga fiican yahay. waxaan isdhahnaa markaa hay-addaas ama idaaradaas ama dowladdaa jirta inay wax kasta ku keenayso oo amniga iyadu ku shaqo leedahay ayay dadka badanaa ay isfahansiiyaan, oo qofku markuu wax arko waxaaba laga yaba inuu dhaho dowladda meesha joogta ani maxaa iga gala, uu iska garab maro. marka dowladnimadu lafteedu saas ma aha, dowladnimadu waa shacabka. marka innaka haddoon leenahay fikraddaas guud ee lahaanshaha uu qofku islahaysiina mas-uuladdan, waa mid markaa bulshadu meel kasta oon joogno aan nabadgelyo ku helayno. laakiin hadda waxaad moodaa meelaha badan oo shacabka soomaaliya ay ku nool yihiin inay arrimahaas dib loo fiiriyey, oo shacab baa usoo baxay, oo dadka wacyigelinaya ayaa jooga. marka taasna hadda waan ku faraxsanahay qayb qaadashada ay shacabka qayb qaadanayaan, kaalintoodii muhiimka ahayd ee loo baahnaa. haddii aad nabadda ka shaqaynaysid waa islahaysiisi. nabadiiba islahaysiisay. inta ogaalkaaga ah ama aqoon u leedahay ama khibrad u leedahay, haddaan arko wax aan ka shakiyo, tallaabada ugu horreysa la doonayo inaan qaado maxay tahay? baaxadda waxay ku xiran tahay waxaad ka shakisantay intuu leegyahay. haddii waxaad afka ku zuulin kartid uu yahay si waxduudku sheegay, ama gacanta ama afka, si kasta waa lagu ogolyahay. waa inaad qofka la sheekaysatid, waa inaad qofka baaritaan gaartid, haddaad gurigiisa ganatid gurigiisa inaad tagtid, ehelkiisa haddaad ganatid ehelkiisa aad u tagtid. haddii kale oo laakiin wax markaa badheedha oo halis ana, dee waxaa isticmaalaysa uun awoodda kale oo qasab ku joojin kara inuu ninkaa waxa una samaynin. dadaalka markaad eegto dhib dhacaya inaan sheego, iyo qof mar walba u taagan in uu dowladda ku wargeliyo, fiiro gaara u lahaado, mar walba isha ku haya deegaankiisa, dhacdooyinkii dhacay uu soo gudbiya, isku mid miyaanahay qofkaas? ha, isku mid baa tihiin. maxaa yeelay horta waa mas-uuliyad ood adigu markaas aad isa siisay. marka ana adig keliga kuma badbaadisid, ummadda meesha aad kaga jirta oo dhan ayaad badbaadinaysaa. marka dadka qaarkood waxay rabaan uun qof horkaca, laakiin ummadda hadda adduunka meel kasta oon joogno, ummad kasta waxay ka shaqaysaa nabadgelyadeeday ka shaqaysaa. nabadgelya daradii markay ku badatay ayaa qof kasta meeshii joogtay u saamaysay. gurihii kuusoo gelaysaa, shacabkii bay kuusoo gelaysaa, meelihii cibaadada kuusoo gelaysaa. meel kasta oo joogtid nabadgelya darada markay aad ku saamayso, waad kacaysaa, waadna dareemaysaa. marka shacabka meel kasta oo joogta
joogan way dareemeen wixii xun way iska qabtaan ama iyaga kamid ahaadaan shacab iyaga kamid ama dad kale oo soo dhexgala ahaadaan marka mas'uuliyaddu iyo nabadgelyadu waxay imaanaysaa markuu shacabku uu isa siiyo kalsooni iyo mas'uuliyad ka saaran iyaga markaas qof waxaa laga yaabaa aan hadli karin qof aan tv ga aadi karin qof aan idaacadaha wax ka sheegi karin ayaa jira marka waxaa la rabaa qofkii soo baxay inuu matalo uu u sheego markaas dadkii kalena taageeradii ay halka ka heleen muhiimadda waxa weeye qofku inuu wax runa sheegayo inuuna qofka kale ku xadgudbin adiguna wixii saxan ee dadka aad ku nabadgelinaysa inaad runta ka sheegtid maxaa keeni kara qofku in uu iska dhaadhiciyo in ka shaqaynta nabadda dowladda keliya ay shaqo ku leedahay waxaa kuu beeri karaa culture-ka meesha aad adugu ka timid iyo bulshada aad ka soo jeedo ayay ku xiran tahay iyo dhaqanka dhaqankiina ayaa fifircoon darro ayaa u badnaa oo isu soo baxa iyo ka qayb qaadashada arrimaha guud ayaa shacabkiina aad ugu yara taasna waxay ahayd uun aqoon darri ayay taas u badnayd laakiin hadda dadka shacabka oo dhan way ilbaxeen miyi iyo magaalaba ilbaxu hadda uu caan buu noqday oo meel kasta uu gaaray marka tiba waxay keentay qofka arrin bulsho ma jirtaa way jirtaa kaalinteen ka qaadan kara tasaan iyo sanaysan aad uga qaadan kartaa markaan bal waxaadna siisaa tusaalooyin dhowr ah oo aad ku muujinayso sida bulshada ay uga qayb qaadan karto arrimaha ammaanka ka guddi ahaan anagu haddii amni darre xafada ka dhaco waxay xirmaya waa ganacsigii waxay xirmaya isu socodkii bulshada wax kasta oo fiicnaa ayaa xumaanaya marka si ayna taa u dhicin ayaa guddiga ganacsatada uu arrimahan u hayaa bulsho badan baana ka shaqeysa un anagan oo khaasatan aan ahayn guddiga ganacsada ama waxya ka mid ahay laakiin arrin bulsho dadka hoose oo naga sii hooseyna way jiraan oo ilaa xaafadaha xaafad loo qoran jira oo dowladdu qorto dadkaasna ayaga laftooda amniga ka shaqeeyaan waana arrin aad aan ugu faraxsanahay maanta inay shacabka ay wada midaysan yihiin oo wixii dhib ku ay iyagu iska qabtaan oy wacyigelin ay samaystaan oy shiraan oy hay-adaha dowladda iyo dadka ku shaqale ammaanka ay ku wada xiran yihiin oo si fiican ula shaqeeyaan maadaama waxay ogaadeen noloshoodii iyo waxaan inay isku xiran yihiin marka arrin aad iyo aad loogu farxa waay dhegaystayaalkaasi waxa uu ahaa martideenna barnaamijka maanta cumar axmed oo ah iskuduwaha guddiga ganacsatada xaafadda islii ahna guddiga amniga ee xaafadda qaabilsan waxa uu ka hadlay lahaanshaha shacabka ee amniga iyo inay muujiyaan inay iyagu amniga leeyihiin dhegaystayaal ha hilmaamina inaad ku soo biirtaan boggeenna facebooka oo aad noo reebtaan ra'yigiinna noona soo sheegtaan waxa ay idinla tahay arrimaha laga hadlayo markana waxaa la soo gaaray xilligii aanu idiin soo gudbin jirnay ra'yiga dadka aan wadooyinka kula kulannay su'aasha aan weydiinnay waxay ahayd haddii aad ka shakiso qof bulshadaada ka mid ah maxaad samayn lahayd aan dhegaysanno sida ay su'aashaasi uga jawaabeen magacayga waxaa waaye cali oo joogo magaalada burra walaal shaqsi ahaan waxaa samayn lahay qofka marka aan ka shakiyo ma aha inaan ku arke waa inuu shaki waaye hadda waxaan samayn lahaa inaan qofka horta wareysi la yeeshto markaan wareysi la yeeshto kadib haddaan qofkii aana fahmi waayo xagga u jeedo iyo xagguu ka socdo iyo wareysigiisa waxwaa igu weer halaabdo waxay igu qasbaysaa inaan u gudbiyo laamaha ammaanka ama jifaska aniga maxaa la yidhaha nadiif shacsan waxaan samayn lahaa hadda xagga dowladda aada waxaan ka yaaba inay lii qabto waxaan rabaa tuulweynaha iyo chief inaan xaggee horta arrinta aan geysto magacay waa ilyaas cabdi oo joogo balaambala shayga hore aan samayn lahaa familigeyga aan la qaybsan lahaa shayga labaad aan samayn lahaa laamaha amniga demeja ku dhihin askarta chiefka ku doon wada sheegi lahaa intaa ka bacdina odayaasha magaalada joogaanna waan wacyigelin lahay magacayga waa faarax maxamed kareen faarax kaskey waxaan ka soo jeedaa nairobi gaaraani xaafadda sidiin waxyaabaan soo bin lahay waxaa ka mid ah laamaha amniga oo booliista ayaan war degdeg gaarsiin lahay mase dhalinyada mase odayaasha xaafadda ayaan u yeeri lahay ninkan waxaan dhihi lahay waxyaaba oo waxuu wadaa waxyaaba qarax oo amniga kasoo horjeedayo wadaa si oo nolagu caabiyo si dadka bulshada qaarkood ee dhibka u gaarin oo asigiina isku halagin waxaa macquul asiga naftigiisa in lasoo adeegsaday marka laamaha amniga ayaan si degdeg aan kula gaari lahaa mase odayaasha xaafadda si oo ninkaas noolaga qab magacayda waxaa la dhahaa cusmaan isaaq waxaan joogaa buulo hodan haddiiba fal argagixiso samayn rabaa marka u horeysa waaan soo ribood garayn lahay boliistan soo ribood garayna amaba nambarka emergency-da boliistan waca chiefkan soo ribood garayna waxaan soo ribood garayna odayaasha komitiida buulada dadka ra'yigooda dhiibtay waxay si kala duwan uga hadleen waxa ay samayn lahaayeen haddii uu dhaco fal amniga lid ku ah waxay dhammaantoodba isku raaceen inay tallaabo uun qaadi lahaayeen haddii ay ahaan lahayd inay hay-adaha amniga la wadaagaan qoysaskooda ama jiifafka deegaankooda bal markana aanu idiin soo gudbinno su'aasha ay dhegaystayaasheennu ka soo raayi dhiiban karaan haddii meesha aad ku nooshahay aad ku aragto dad u dhaqmayo si tuunku gelin kara maxaad samayn lahayd ama if you saw people acting suspiciously in your area what will you do fikirkaaga noo soo dir oo jawaabta aad ka qabta su'aashan waxaad noogu soo diri kartaa nambarka 2286 oo ah nambar bilaash ah iyadoo aysan wax lacaga kaa baxayn marka aad fariinta u soo direyso
ima kana aan dhageysano bal fikirka martideena uga baxay raayiga dadka aan wadooyinka kula kulanay. Waxaa iga baxay bislaan dadku ay u bislaadeen mas-uuliyadda iyo wacyigelinta iyo horumarka naftooda iyo meeshay joogaan oo environment-ka ay ku nool yihiin, inay fahmeen wixii qof kasta oo looga baahnaa kuu toosin lahaa jidka saxda uu qofka bini-aadamku ku noolaan karo. Qaar waxay ku leeyihin dowladdan booliiskan wacaynaa, qaar waxay ku leeyihin odayaashan u sheegaynaa, qaarna waxay ku leeyihin meesha chiefkan kulligood waa wada saxan yihiin. Nin kasta waxay taa ku tusinaysaa in ay fijigan yihiin, inay dadkii soo jeedaan, inay dadkii ogaadeen noloshooda qayb ka mid a ayaa waxaa la rabaa inaad amnigaaga ilaalisid. Bini-aadamka noloshiisa waa wuxuu soo dhacsadaa wuxuu ku noolaan lahaa. Wixii aad soo dhacsatay ma cuni kartid haddii aanay nabadgelyo jirin. Marka waa inay qaab ka mid a noloshaada wanaa waxay ka mid tahay ilaalinta naftaada iyo nafta shacabka kale. Saasaa loo wada baahan yahay inay iska qabtaan wixii nabadgelyo darro ku keenaya oo iyaga iyo xoolahooda iyo guryahooda iyo meelaha cibaadada ay ku cabdaan iyo noloshooda. Qof wuxuu yidhi haddaan booliis geeriyana anigaa waa cabsanaya, yacni in shaki isaga yacni laga qabo, waxaad moodaa inay cabsi ku jirto. Marka cabsidaasi dadka ma la qabta? Way jirtaa. Waxa weeye cabsida waxaa keenaysa markii aada waxa hubin haddana aad rabto inaad qabato, waxaa laga yaba wax beena inaad sheegta ama wax si qalad ah inaad hay-adihii dowladda qofka la waa cabsanaya wuxuu ku leeyahay qofkii waxaa laga yaabaa quuxi uu sheegay iyo asagai in laysku qabo oo isku mid laga soo dhigo. Marka adiga ma dareensan tahay in ay dhici karta booliiska qofkii wax u keenay inay dabagalaan mise qofka isagaa isku kalsoonayn? Sax, waa suurtagal. Hay-adaha qaar baa laga yaabaa inaan iyaga laftoodu ayna waxaa ka maqan aqoon badan baa ka maqan oo loola isticmaalo qofka warka kuu keenaya si oo loo isticmaashid. Iyaga laftoodu way ka maqan tahay oo cabsidaas way jirta. Waxaa laga yaabaa inaad gudan ku aadid nin caaba wax saad u fikirisa aan u fikirin oo askarigii oo dharkii xiran oo stationka jooga oo intuu si qalad u qaato adigii markaa ku qabta qofkii warka keenay. Laakiin waxaa la rabaa waxa inaad horta aad u kala saartid waxa aad sheegayso iyo adiga yaad iskala saaraysaa. Markaasaa waxaad ogaanaysaa adigu waxa aad sheegayso wuxuu yahay warkaasaad u gudbisa ayay ku xiran tahay. Laakiin haddii wax kaa yar qaldamaan waa dibaad isu dhigaysaa, dad kale la taashanaysaa, hay-ado kale aad isticmaalaysaa, intaadaba booliiska gaarinba si kale oo nabadgeli ah ayaad horta ku zuulinaysaa. Laakiin marka adigaa lagaa rabaa inaad kala saartid qofkaas adiga waxaad tahay iyo qofka waxaad sheegayso dhibku wuxuu yahay inaad in la kala fahmaa fiican. Qof baan arkay isaga oo si shaki iga gelaya u dhaqmayo mise wax samaynayo, hadday noqoto markii ugu horreysoon arko socodkiisa si ay ahaataba, qofkaas isagaa si aanan u dareensiinin oo aniga uunan igu gacan qaadin ama dhibaato iga soo gaarin, falkii uu waday ama wixii uu damacsanaa ay ii soo baxayna bulshada aan uga badbaadiyo maxaa ila gudboon? Waxaa kula gudboon in fiirsasho guud oo degan inaad ku samaysid. Baaritaanka ayaa muhiim ah. Wax kasta ficilka aad samaynayso waxaa ka horeeya fahankii iyo wuxuu yahay ayaa ka horeeya. Marka intaada ficil samaynin waa inaad qaadid tallaabooyin badan oo degan oo haddana macquul ah oo soconaya oo qofka kale aad rabtid inaad la wadaagtid wuxuu qaadan kara inaad haysid waayo. Laakiin wax aan fahmin haddaad haysid adigana dhibbaad isu keenaysaa, qofkii kugu xigana dhibbaad u keenaysaa, bulshadiina adiga waa marka qayb kasi qaadan. Dadka qaar baa laga yaba inay naxaan oo argagaxan ka cararaan meesha ama intay warkii qaadan ay si kale u sheegaan oo arrinta meesha kuu hallowdo. Marka waxaa la rabaa horta inaad deganaasho ku samaysid tallaabo degan oo aqoon ah oo haddana faahfaahin dheeraad ah baad helaysaa, kadib ayaa tallaabo qaadaysaa. Waa inaad ogaatid waxaan wuxuu yahay baaxaddu la-eg yahay, haduu dembi yahayna dembigaas intuu la-egaan karo, khasaarada intuu gaarsiin karo, waxaasoo dhan ayaad ka baaraandegaysaa. Wahagaaka weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka 7-toobnaad ee Talodoon. Martideenna Cumar Axmed oo ah isguduwaha guddiga amniga ee xaafadda Islii wuxuu sheegay in shacabka looga baahan yahay inay iska qabtaan wixii falal amni darro ah ku wada, oo qofku sidoo kale uu taxadar dheeraada muujiyo. Waa inaad hubisaa in wixii xaqiiqa ay jira aad soo sheegto oo aad ka fogaato barobagandada iyo waxyaabaha been abuurka ah, isla markaana cidda shaqada ku leh amniga aad siiso fursad ay wax kaga qabtaan fal dembiyeedka amni darrada ee dhacay. dhegaystayaal, ha moogaanina inaad booqataan websaytkeenna www.taladoon.com si aad halkaas uga hesho macluumaad faahfaahsan oo ay ka mid tahay tartan fursad kuu siin kara inaad ku guulaysato airtime. waxaad kaloo websaytkeenna ka dhagaysan kartaa barnaamijyadii hore. qadar kooban kadib ayaannu isku soo laabanaynaa haddii alla idmo. isku soo noqod wanaagsan. waxaannu ka hadlaynaa islaysiinta amniga iyo inay bulshadu dareemaan inay iyagu amniga leeyihiin. ka qayb qaada barnaamijka uu ra'yigaaga ka soo dhiibo su'aashan: haddii meesha aad ku nooshahay aad ku aragto dad u dhaqmayo si tuunku gelin kara, maxaad samayn lahayd? ama if you saw people acting suspiciously in your area, what will you do? waxaad jawaabta aad ka qabta su'aashan aad noogu soo diri kartaa nambarka bilaashka ee 2246 adigoo adeegsanaya luuqadda aad rabto.
markana waa waqtigii aanu idin soo gudbin jirnay riwaayadda toddobaadka ee barnaamijka. Waxaad ku dhagaysanaysaan Yaasir oo ogaanayo dhaqdhaqaaqyo tuun abuuri kara oo ay deriskiisa cusub samaynayaan. Laakiin walaashiis Jamiila ayaanan fahamsanayn sababta uu walaalkeed waqti u gelinayo deriska, waxayna qabtaa in arrintaas faraha uu kala baxo oo howlihiisa kale uu qabsado. Bal aanu ogaano wixii dhacay. Ups, alla rabbiyow, waan dhici gaaray. Yaasir, waad ku mahadsantay qabashada aad qabatay. Daawac ayaa isoo gaari lahaa haddaad qaban lahayn. Haa, balse waxaa lagaa rabaa inaad jididkii meelaa socod iska fiiris. Maahan maanta inaad telefoon ku mashquulsanaadid. Dhaqso Yuusuf, waxaan dhan anaga ayayna sugayaan waa inaan qaadnaa. Suux wanaagsan asxaabay, ma idinkaa deriska cusub ah? Ala culays badana alaabtan waan daalnay. Kaalmo ma u baahantiin asxaabay mise? Ya, waan isku filanahay mahadsanid adigoo raali ah. Waaye. Waxaan ku dhahay hore u soco. Bal fiiri deriska cusub, war ibtilaan wajimacbuus waaye. Xataa salaanta kama u jawaabayn. Saas maaha Yaasiro, waxaa laga yaabaa inay taxadar ku jiraan. Wah, waa la yaab, ma in la caawiyo ay ka taxadarayn. Halkan way ku cusub yihiin Yaasiro, wax iska fahan. Waxaa laga yaabaa inay lana ka yimaadeen oo aysan meeshaan la qabsan jawigeeda iyo dadka degan, sida ay ku qorneyd articolka aan akhrinaaye. Aniga sidaas ila maaha. Ma arkaysa ninkii kale ee dabaqin hortaagna? Muxuu sameynay horta? Inay waxuu sameynayn ayaan isdareensay aniga. Maxaad ka hadlaysaa Yaasiro? Maxaad ka ogtay ninka hore taagnaa inuu iyaga la socday in kale? Waxaa laga yaabaa inuu qof sugaayey. Weligay hore uma arag, waana arkay sida u dhaqmaayeen. Maysan rabin hataa inay nala hadlaan. Talaba maxaa ku jira sanduuqa sarta ee wadeen? Alaab gurin uma ekeen. Iyo wax guri loo isticmaala hataa. Aniga ayaa ishku hayn doona insha Allah. Waxaa laga yaabaa inay xumaan damacsan yihiin. Waxaan u maleynaa inaad ka badbadinaysid. Way iska mashquulsanaayeen. Laga yaabaa inay daalnaayeen. Maya, saas maahan. Anigu inaan caawin la isku dayay, iyakana wakaas way iga sii cararayn. Waxay doontaba ha ahaatee anigu ma aqaano. Cunto ayaan raadinayaa, gaajo ba'an ayaa haysa. Waayahay, anigana waxaan ishku sii hayn doonaa guriga nagu sixi wax ka socda. Haa, waayahay, haye, aniga ayaa halkaas kula kulmaaya. Haye, dhegeyso, waa inaan dhaqaaqo iminka. Hay, deriska cusub ii waran. Sorry, waan ka xumaa inaan kaa qas telefoonka ma rabine. Ka waran geedigaada. Dhegeyso, shalay ismaan baran. Magacaygu waa Yaasir Maxamed. Waxaanahay deriska oo halkaas ayaan deganahay. Waxaan deganahay guriga C7. Yuusuf ayaa lagu dhaa samahan. Adigana magaca maxaa niga caawiya? Maya, saaxib, waan isku filannahay. Mahadsanid. Caadi iska dhiga, aniga deriska nagu xiga ayaa nahay. Xitaa mar un cusbayna u baahatiin ayaa laga yaabaay. Maxaa saas ugu hadlaysiin? Mahadsanid saaxib, hal gaar waqti aan cusbad u baahnaan doono. Waan xasuusanaynaa inakeen Yuusuf. Wallaahi anigaa kuu sheega oo nimankaas waa dad xun moogtahay. Sabab oo mar kale ayaad la soo hadashay? Haa, oo way diideen inay ila hadlaan haddana mar labaad. Alla kugu fiicana. Yaa sidaas oo kale u dhaqma. Isla markii ay arkeen anigoo jaranjarada soo socda, telefoonka ayay jareen oo way wada aamuseen kulligood. Yaasir, weliga ma maqashid dantaada raaco. Waa talo aad u fiican haddaad samaynaysay haddii kaleba. Maya, casir cusub saas maahan. Waxaa laga yaabaa raggaasi inay weerar la qorsheynayaan. Waxaan xalay saqda dhexe maqlay qof dabaqa soo gelaya. Waxaan la siyaabane oo yaa xilligaa saacaddaas la soo booqanaya saqa dhexe. Wallaahi, ma adigaaba wax og. Shakiga ayaa kaa tambadiyey walle. Jamiila, mid ogow, waxaana looga baahan yahay inaan dhago indho u noqono xaafaddeenna. Haddii aan wax ka shakino, waxaana looga baahan yahay sida uu dhaqsi badan inaan soo sheegno. Oo ma waxaad rabtaa in lagu malo inaad nimankaad la socotid? Yaasirow, haddii aad booliiska aadid, maxaa caddaynaya in lagaa shakin doonin adiga laftigaagaba? Maxaa? Maya, sabab? Sababta laga shakinaya maxaa waay? Anigu waxba ma samaynay. Iyaga xataa waxba maysan sameyn. Marka isdaji, cuntadaada cun oo TV-gaagana fiirso. Nimankan maskaxdaada ka saar. Yac, ma aqaano Jamiil, balse aniga kuma niidsami jiiraankan cusub.
وهاجاك دغيستيال رنتي تاسي اد باي وحي سبدنت هاي مو ملينا ساين ياسر وح وناكسن سمينيي فضلا بوقو بوغينا فيسبوك اي تالادون نونا ريب فكر كاغا بل ايما كان عان دغيسنو وحا مرتدين او كلي هاي ارينتا آنو كمقلني روايدا وروايات كسابسان نلوش شعب كسومالي بدنا قفنا وحولي هاي محاق قلي قفنا وحولي هاي ور وحان وحبا يقلن وحال لها نبدا ناس نقوله قفكو وحو أركا وحان إنا إساكود عيان بو أركا جميلة وحي أركتا ور عادي محاق عشان يتبانا سومالي دلو محاق عشان يتبانا محاق قلار مها ونلوش شعب كسومالي سي بدنا كنو ليهين أما أي جيهين بدنا كف كران وي قفنا وصبحنا وحولي أرنتا وإنا استاجي أون كالنت diiniga marka aad fiirisid way ku jirtaa mas'uuliyadda qofku uu qaadanayo nabadgelyada ayaa ka ka ah riwaayada sida loo jiray waa xaqiiqo bulshada ka dhex jirmay yihiin waa absolutely waan ku taagsan waan run waana si waa qof because uu arkay aniguna waan arkaa dad buuxay waana aaminsanahay waxa lagu leeyahay ee nu askarta waxaan shaqo qulay adigu iska dhaaf iska tag markii aad ka tagtid ayaa waxa arkaysa wixii dibku u gaarsiiyay ayaa waxa dad kale xataa aan shaqo ku lahayn ama saameyn wuxuu ku keenayaa malaayiin ama dad badan oo marka aad badbaadin lahayd ayuu dibki gaaraya waxaan arkaa bulshadeena markii meel ay isugu soo baxo laba qofba waxa laga yaabaa inay meel ku dagaalamayaan ama ay wax isku sameeyaan ama isdilayaan marka hadii aad kale celisid waxa lagu leeyahay maxaa u kala qabanaysaa lagu dilayaa jamiila markay leedahay maxaa ka galay waxa weeye mas'uuliyad darro waxa jeclaan lahaa labadu inay isku soo fakaraan ayadoo qofki dumar u tagto oo familka islaanti kala u sheegto dhahdani oo dadkan iska qabana asna uu ninkii aado wasa oo kale tigi lahayd yaasir wuxuu sameeyay soolis ma oran karo waa talaxtag may ma aha talaxtag waa badbaado uu wuxuu shaqadiisi ayuu qabtay marka waa mas'uuliyad looga baahan qofka bini'aadamku inuu si toosnaan ah u fikiro una u istaago una noloshiisa halka ka abaaro laakiin hadii aan dhahno suuga ama waxaan sugeynaa dowladda iskale hadii hay'adihii imaan waayaan maxaa dhici haddii dowladdii ayna maqlin maxaa dhici waxaa dhacaya wixii sidii xumaa ee loogu talagalay ay u dhacayaan saameyntana wuxuu ku saameynayaa shacabkii iyo dowladdii iyo wixii meesha ku nool oo dhanna wixii xumaa ayaa saameynaya marka taas adigoo arkaya wax aad joojin lahayd ooda joojin ood ka daawatay weeye marka adigana waxaad noqonaysaa adigii laftaadu ku saameynaya because waaba la deganayd dadka u horreeya ku dhacana waa adiga marka maadaama aad ka mid tahay guddi ee ka shaqeeya arrimaha nabadda sidoo kalena dhanka ganacsiga mas-uuliyiintooda aad ka mid tahay qaybaha kala duwan ee bulshada markaad eegto dhallinyarada haweenka culimada yaa si weyn idinkala shaqeeya arrimaha nabadda kulli bulshada qaybahoodu kala duwan oo dhan way noo soo gudbiyaan waana ku faraxsanahay shacabku way midaysan yihiin oo dhinac kastaba ka midaysan yihiin dhaqan ahaan bay ka midaysan yihiin diini ahaan bay ka midaysan yihiin ganacsi ahaan bay ka midaysan yihiin dee bulsho isku af oo isku dhaqan ah oo haddana hal meel wada degan oo hal shaqo wada samaynaysa oo wixii soo gudba waa la wada sheegaa warkaa marka markuu maanta qof xaafad ama masaajidka tag kusoo sheegaan oo ku dhahaan xalay meelaha meelaha waxaase ka dhacay dhallinyaradii wax samaynaya telefoona dhacay meelahaase ka dhacaan waa in xaafada siday tahay looga shaqeeyo waxaad arkaysaa meeshii dhib lagaaga sheegay haddana ayagoo dad muddo kadib ay ku dhaheen wixii uu naga dhammaaday aad baan u mahadcelinaa dowladda sidii ay u shaqaysay marka waxaad helaysaa natiijooyin iyo wargelin ayaad shacabka dhexdooda ka helaysaa marka shacabku isku xiran yihiin wixii soo gaarana way sheegaan wixii fiican oo ay heleen oo ay xagga amniga iyo dowladda ka helana iyadana waad ka helaysaa oo bulshada dhexdeeda ay ku sheegaysa marka bulshadu way ishaysataa dhallinyarada dumarka odayaasha culimo u diinka kulli iyo ganacsatada kulli hal shacab baa la yahay hal sibaa loo wada nool yahay wahagaaka waxaa martideennu uu xusay in bulshada soomaalidu ay ku badan tahay in ay yiraahdaan inaysan iyagu amniga waxba uusan ka gelin ay tahay shaqada dowladda isagoo ku adkeeyey intaasi aysan arrintu ahayn oo mas-uuliyaddu ay iyaguba saaran tahay si amniga bulshada loo ilaaliyo waan isku soo laabanaynaa dhegaystayaal ee ha iska bedelina mawjada mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo qaybihii u dambeeyey ee barnaamijkeenna oo aan uga hadlayno maanta islaysiinta amniga ee bulshada aan dib idinkugu celiya martida istuudiyaha oo markan uu wariyaheenna weydiiyey maadaama dadku doonayaan inay midoobaan oo ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga waa maxay sababta dhacdooyinka xagga amniga la xiriira looga soo sheega meelaha ay soomaalidu ku nooshahay taasi waa xaalada guud ee wadanka ka jirta amni daridu meelo badan oo wadanka ka dhacdaa adduunka o dhan bay ka dhacdaa falalka amni dare ee ka dhaca taas horta waxaan ula samanahay wadanka intiisa kale ama xaaladaha guud ee wadanka ka jira hadday noqoto dhacdo ama guriga in xaafada dhac uu ka dhaco ama boob oo dad tuugiya ay soo weeraraan taasi waa burcadka wadanka ku nool unbay ka mid yihiin oo meel kasta ama nairobi joog ama wadanka meelo kale joog ama mombasa joog taasi waa arrimaha guud ee wadanka gudihiisa ka dhacan bay lamid tahay marka maxay kula tahay sababta ay falal dembiyeedyadan marka horeba u dhacaan
حافظ دورت واد ما وحمل بلشوه آدو دد بدن دق لقيا بدن بانك السعودة مالكي أو جن عسيرة أه أو دد بلش بدن باوسو شقتك تا بلش بدن بكا أديك تا جن عسيرة بدن بمن قال لك الحسوا على مركب فلك بور عدني ماذا أما باب كعمر لع حافظ دو كده الكرام حيا لو مال بلشو أو ما مال جن عسوي فعلا جن عسينا بور عد كوي دد كواح لعاب بدن أو صوت عقد كريان أيوة مال فوق فوق إيمان عيا مركب تحسي وارن جود أنا هاد وح وين أو أنا هين أنا جا نجا يابي أنا هين حيا لي قف استوحورات سدا ميل وح كسود عكارو لكن حافظوا سيد هرم أها أول هري دعاء يدلك يبوق وحافظ آد بوجبتنا لكن مدوين كان هاد تدور كان صنع سيدي عن وعي جلين تان يسكو حركن بدن برشته كده حدا عي عرمه بدن أو حمة شران أسكار بدن أو هاجر عرمه كشقيه أو سجون أو خاص حافظ سيد لوج شقيه آد بن وجمه هاد علينا يا أسكرتها أو شعبكو آد ويا قانان نبت قليلة يحسلون هذا حافظ الله كياني دعي تليفونك حتى أو ضدك مركب بنانك يعني أو بيعكرين أو تليفون هذا إذا قادن كرهبين كي بحيدة من شيران تحسن هو شعبك يهي أذها تولي بميلها هور مركي أي قارين وي dan yarada ma jirtaa fariin gaar ah oo duhayso oo ku saabsan ka shaqeynta nabada dalgariyada horta aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa maxay leey in hatta waxay sameeyaan hadda arrimaha bulshada aad ugu shaqeeyaan kaalin koobaad ka qaataan oo waxay aadan meelaha hatta badana hadda bari xafad waxa ku soo batay meelaha lagu ciyaaro taasna waxay sameeyneysa waa kaalin waxaan rabaa in iyaguna sida wanaagsan u fikireen inay ku sii socdaan markii dhalinyaradaas markay soo baxaan ay shacabka gaaraan xilli ay shacabku u shaqeeyaan iyaga naftoodu shacabku koraya oo waxa koraya wanaagii iyo bulshadii dhinaceedii toosnaa ayaa ka koraya marka iyaga taas dhalinyarada aad baan uga mahay xilinaya arintaas ay sida u shaqeeyaan ay ku fikiraan hadda dhageystayaal intaas aanu ka gudubna barnaamijkeena toddobaadkan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin martideenna Cumar Axmed iyo wariyaheena Mawliid waraysigaas ciisaha badan sida martideenu ka dhawaajeyna amnigu waa wax ay bulshadu leedahay oo aysan ahayn wax kaliya uu xil ka saaran yahay dawladda ilaali amniga deegaankaaga oo mas'uuliyad iska saar in cidda ku shaqada leh ee deegaankaaga ka howlgasha aad u soo gudbisa wixii amni darro ah tani waa dantaada danta qoyskaaga iyo guud ahaan danta bulshadaadaba waad ku mahadsantihiin aad mar kale nagu soo biirtaan oo aad barnaamijka ka dhagaysataan idaacadaha StarFM iyo Wajir Community Radio la soco barnaamij kale oo xiiso leh toddobaadka dambe oo aan uga hadli doono suugaanta Soomaalida suugaantu waa wax qaali ku ah qof kasta oo dhaqankeena haysta yar iyo weynba wiil iyo gabarba waxaan uga hadli doonaa muhiimadda dhaqanka iyo doorka suugaantu ka qaadato horumarinta nabadda ku soo biir bogeyna Facebook iyo baraha kale ee bulshada su'aasha ay toddobaadkan dhageystayaasheennu ka soo raayi dhiiban karaan waxay tahay haddii meesha aad ku nooshahay aad ku aragto dad u dhaqmayo si tuunku gelin kara maxaad samayn lahayd ama if you saw people acting suspiciously in your area what will you do jawaabta aad ka qabta su'aashan waxaad nagu soo dirtaa nambarka gaaban ee bilaashka ah ee 22486 adigoo adeegsanaya luqadda aad rabto dhegeystayaal guud ahaan intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii maanta anigoo maxamed tawakkal iyo dhammaan asxaabta kale ee galqayb gashay waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabad gelyo.